داود ayaa hadda khadka si toos ah waxa ugu jira Cabdiraxmaan Nuur Shirow oo kamid ah siyaasiinta qoyaanka ee reer Soomaaliland ee ku dhaqan carriga waddanka Mareykanka Cabdiraxmaan oo la socotay Soomaaliya iyo Soomaaliland arintooda khilaafkooda cirkaas ayaa u maraya waxa jirta in hawadi Soomaaliland ay diyaarad caafimaad oo kale iyo diyaarado holib ay ka celisay Soomaaliya bal arinkaas si sad u aragtaa والله ولا على ده أرن كهرتا وحي نقول عضي مقرن الساعة هذا الكل لين هلا مقرن الساعة مركا دولة دوينة قام في عنك قادتا مركا لا يولا هذا الكل لين هلا وحويان ده هودن إنك عن توجر إلى مقرن الساعة واقرتي مركا وحوي ده أنا وحن إيجي يا مقرن الساعة كورت جيس إنترفيو محمود حاشي ayaa 2015 kan soo yeeray hay'ad waad heli karaysaa dowri aad tahay afkiisa ayaa ka haya isagoo leey magaranaysa Soomaaliya waxaan ku heshiinay inaannu hawada ku soo celino gacanta Soomaalida walaal hadalkaas waa hadal siyaasadeysan oo aan ahayn daacad waxa weeye de maxamed xaash wax lahayd Soomaalide waxa weeye Soomaali marka la leeyahay shanta Soomaaliyeed ba Soomaali la yiraahda laakiin hawadan waxay ka dhaxaysay Soomaaliland iyo Soomaali ka dhaxaysay Soomaaliyana 36 sano oo ayay magaranaysaa dawladnimadeenii iyo sovereignty-geenii ay si xoog ah oo qasaba iyo ismakeekey ku haystay marka dad xogobnimadaadi iyo siyaasadadaadi xoog ku haysta ayaan ku soo wareejinayaa waxa weeye deynaha toojirka aan taa yeeleen waxa weeye maalin dhaweynna haddana wuxuu lahaa farmaajo xoog kula wareegay farmaajo xoog kula ma wareegin waa waxaad ka badheedhabayahay marka walaalo oromadu waxay tiraahdaa magaranaysaa abaalka xayti abaalkeena ayna helay marka waxa weeye waxaan arkay nin kala soo wasiir ahaa hadlayo leedahay waxaan maleynayaa farxaad hayday oo lahaa waxaan ka wada hadlaynay inay aan ogaan lixdan iyo inaan ka qaadano iyo raadaalka Hargeysa la dhigay iyo in buu hoodlo la dhigay marka taasi waxa weeyaan magaranaysa waxa ahayd walaalo technical bay ahayd marka wuxuu u dhamaaday bay ahayd markii lagu heshiyay Maxamed Cabdi Guule heshiyay in la soo wareejiyo wixii technical ee dambe ayuu ninkaasi ka hadlayay marka walaal hawadaas markaas ay gacan gashay iminka iyo danna waxa weeye dawladdu inay go'aan fiican ka qaadato oo waxa weeye ay da ka bareedho weeye marka ninkaasina waxa weeye anigu dad xogaal Hargeysa jooga waxay guuraadeen heshiis shakhsiya buu la galay waqtiga oo ilaa iminka hay'adda dawladda Soomaaliya ayaa lacag u soo dirta marka waa sida weeye marka shakhsiga hay'adda dawladda Soomaaliya lacagta u soo dirta heshiiska shakhsiga la galay ee masiirkii Soomaaliland dhaafsaday waa kee waa Maxamuud Xaash Cabdi askiisa ayuu ka yiri iyadoo duuban baad helaysaa isagoo leh waxaanu ku heshiinay Soomaaliya inaanu gacanta Soomaalida ku soo celino hawada Soomaalida waa Soomaaliya dee marka dowlad adigaba soo fernitigaagi xoog ku haysatabaad soo celinaya dibadda caqligaa go'kataa ku siinaya waa tii isaga askiisa kale way duuban tahay 2015 kii bay ahayd ma garanaysaa marka maanta waxaan ka dhagaysay xitaa Faisal Caluunaabo oo sheegaya oo leh niman Soomaaliya waqtigaasaba ayaa igu yiri ninkaasi markii aan wada hadalada ku jiray markaan anagu dowladeeda la hadlayna markaan aragnay inaan isagu cidna la hadlayna inuu full authority haysto ayaanu heshiis shakhsiya la galay ma garanaysaa Hargeysa jooga wuxuu ugu lacag bay lacag ka u soo diraa ma garanaysaa marka anu xogta haya taa weeye walaalo Faisal Caluunaabo way duubantay markuu saa u hadlayay qoladaasi u sheegaysay iyaga laftooda kuwa Soomaaliya way sheegeen inuu ninkaasi full authority haysto markii uu yimiday inuu isagu afkiisa kale yahay gacanta Soomaalida ku soo celinay in markii dambe wasiirkii ka dambeeyay de technicalkii ay ka wada hadlayeen sida loo qaybsan lahaa iyo raadalada halka la dhigi lahaa wuxuu waa cadaan marka maxaa la gudboon maxaa mar haduu shacabkii masiirkiisa maanta dhaafsaday dan shaqsi uu leeyahay diyaaradiina hawada laga celinayo isagana maanta urur leeyahay oo uu sharaxay yahay maxaa shacabka Soomaaliland la gudboon shacabka Soomaaliland ma garan karayno dee dadkani dee waxa laga gadayo ama dee siday aragtidoodu dee u cabirayaan laakiin walaal waa wax cad waa wax isaga afkiisa interview-ga hore u leeyahay gacantan ku soo celinay Soomaalida tan dambe uu leeyahay xoogga kula wareeyay isaga cadeynaya kuwa Soomaaliya cadeynaya siyaasiyiinteena waaweyn ba cadeynaysa marka dadku way arkayaan waxaaba taa ka sii daranba berigii dhaweyna doorashadii xildhibaano yaryar oo waxa weeyaa durusta uga faa'iidaystay buu la soo baxay oo imika haddii ku laada cirka koraya oo waxa weeyaan ma garanaysaa ciyaal weeradan ee baarlamaanka jooga kamid ah marka waxa weeyaan sii laga dhacayba weliba lagu isticmaalayaa oo lagu duleysanaya marka waxa jirta shacabku deynaya inay arkaan weeyo oo dawaaqiciga iyo danahooda iyo dantooda iyagay mustaqbalkooda tahay ay ka fikiraan
وان قرتي مركا عبد الرحمن نور شلو واحد شرتين صندلات دي سبير وليدنا خلاف كتاجي هاي وسلطان حسن ودارك الساعة وللي هاي صندلات دي بلقى قاضي بالأرن كاسر دقن كم بصدو وركتها ولا على ما له هو انترفيو كنا وان كحر دقن كا ما كولا دقن كو بري له رحلة دولة دو كتيري إيه ما كحول الله درم بدقن كو حيان أما في هو إن شغل الله سمعي أما وين حير الله سمعي خرابة إنه هو هذا لي وان كا واحد لي كان كلا إيه سلطان حسن ولا على حسن وحوي إنا سلطان عبد الرحمن وحوي حسن قد بقى اللي هي تري قدومية هالعود أيوة وهان تري قبل كمرادي شيء دبنا حس بقاس دو هامو مرك دبر سلطان بان هاي وإنا سلطان عبد الرحمن لكن المشهد عن عبد الرحمن بولس ما يهاي ما لا خبر ولا كنت دارتي يا وقت أي دارتي يا ما لا كنت دارتي يا هاي سالو لكن واقصي لكن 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 صدلا دو ولا الكي بحق لها ولا جورة شيء وحق له ولا الكي نفس يسوق شرجين وكورة شيء أركاس ما نكون مغن okay walaalkii baa ku wareejiyay okay walaalkii hadduu ku wareejiyay aabahood ma ku dhintay walaalkii baa ka weynow waan maqlay inuu jiro walaalkii ka weynow walaaladiina jiraa marka hadduu ku wareejiyay de isaguna si rasmi ah ugu wareejiyay hay si rasmi ah marka loo doorto loogu caanashado la isugu yimaado oo lagu ogaado ayay ahay laka dadku waxay leeyihiin si ku meel gaar ah u jiray inuu yiri laakiin maalinta isaguna duu ku wareejiyay heerka uu tirinayo subeer waa deel weyn oo karaamo iyo sharaf leh oo qofku qalma ay tahay inuu deeshin kan qabto oo deen sharaftoodu la ilaaliyo laakiin si san waxaan danaha heerkii u doortay ahayn buu wadaa waxa kan uu faraha kula jiraa marka ama ninkii xaqa u lahaa yimaado ama ilmo sultaan cabdiraxmaan haysu tagaanoo nin u deed ama ha keenaan meeshii ama reer axmed cabdalla deed dhammaanta waa isku tagaanoo dee maaragtay sharafta reerka ha ilaaliyaano iyaguna dee qof u qalma meeshii ha keenaan laakiin waa fawda weeye meel leeyahay hudheel baa la isugu dhiibay oo iyagu isugu dhiibeenna dee taasi waa dan shaqsiyeed marka iyagu ha soo bandhigaano qofka ha ilaadaan kaasaanu garanay marka dee beesha ha aqbasho beesha ha ku caanashubto laakiin meel lagu doortay iyo meel lagu doortay maba jirtaba marka isaguna dee xisbiyadu marka horeba ku jiri jiray imika tii xisbiyada unbu wadaa xisbiyaduna dee heerku meel walba uu ku wada jiraa ma garanaysaa waan gartay marka cabdiraxmaan nuur shilow gabagabadii fariintaad diraysaa maxay tahay fariinta walaala diraya waxa weeye madaxweynaha waxaan u dirayaa madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne arrimaha maaragtay laba dagaalo siyaasiya mar lama wada galo marka waxa weeye xeerkan ay ciyaal weerada baarlamaanku soo malmaluuqeen saxiixo isdhaafi waxa weeye mar horaad laba dagaalo siyaasiya gashay marka laba dagaalo siyaasiya imika taag uma haysid marka isdhaafi baan leeyahay xisbiga la leeyahay wadani xisbi mucaarada maaha waxa weeye jabhad fallaaga ah oo wadanka la dagaalanta weeye waxa weeye dadka gudaha markay joogaan waxay arkayaan dad mucaarada iyo dad muxaasida laakiin marka dabada joogtay waxaad arkaysaa ummadda mucaaradka maahane dadka cadowga ah oo dhan waxay taageersayeen xisbiga xisbi qaran oo imika xisbiga maaragtay uxid dadka waxa taageersan somaliland baa taageersan mucaaradii muxaasid kaledun baa taageersan laakiin isaga xagga waxaa nala jooga oo taageersan dad allaale wixii jiritaanka somaliland iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda kasoo horjeeda ayaa taageersan xisbigaasi maaha xisbi qaran baa filayaa waa xisbi jabhad fallaaga a weeye waayo sabab ka dhaxayn karta cadowga somaliland iyo iyaga fikrad wadaaginti karta anuu ma garan karayo marka madaxweynahan waxaan u sheegay xisbigaasi inuu xisbi fallaaga a yahay dadka reer somaliland ina saasaan u sheegayaa marka inay ka digtoonaadaan dagaartooda iyo dagaalkoodaba ay maaragtay meel uga soo wada jeesadaan iyo mustaqbalkoodaba ayaan kula talinayaa aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoonyahan cabdiraxmaan nuur shire oo khadka si toosan ugu warramayey waxnaan ka weydiinanay xaaladihii dalka ugu dambeeyey uu si xasaasi uga hadlay aad iyo aad baad u mahadsantay cabdiraxmaan nuur shire casatadii ugu waaweyneed dalka ee ku ganacsanaya suuqyada bakaaraha iyo suuqbacaad ka mid ah dadka dowladdu ay ka qaado canshuurta ugu badan amaba xubnaha ugu muhiimsan ee canshuur bixiyaasha ah dowladda soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir weli wax wara kama soo saarin arrintan laakiin waxa isa soo taraya cabashada iyo qaylodhaanta xoogga leh ee ka soo baxaysa xubnaha ganacsatada soomaaliyeed ee ku sugan magaaladan muqdisho gaar ahaan labada suuq ee muhiimka ah ee suuqbacaad iyo suuqa bakaaraha waxaan xog ku helnay shirkadda canshuurta qaada oo lagu magacaabo falaash inay leeyihiin xubno sare oo ka tirsan maamulka gobolka banaadir dadkaasina ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan waaxda dakhliyada ee gobolka madaxda waaxdaasina ay milkiiliyaal iyo maamulba ka yihiin shirkadda canshuurtan qaada sidoo kale xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in 40% shirkadaasi qadaraaska la siiyey ee lacagta faa'iida qaada doonto halka 60% la siin doono gobolka banaadir waxaa jira faa'iidooyin kale oo ay saraakiil dowladda hoose ee gobolka banaadir ay ku qabaan canshuurtan ganacsada laga qaadayo taasoo ay sharci darro ku tilmaameen waa kuwan qaar ka mid a
ganacsatada ugu muhiimsan suubacaad oo faafayn ka bixin doona tacadi iyo dhibaatooyin loo geystay ee lacagtan sharci darrada ah ee gobolka ka qaadayo hadaan reer suubacaad wax shaqo ma qabsan bakhaaradeen waa xiran yihiin sababtuna waxay noqotay dad aan la aqoonin meel ay ka socdaan kulliba dokumentiyada ay wataan ama lagu soo hawlgeliyo looga soo tago xafiisyadoodii ayaa noo yimideen waxaa garba socda ciidamo ay ka soo kaxaysteen meela gaar ah waxay leeyihiin waxaan rabnaa lacag joogto ah oo aan ahayn canshuur cid walba waxay leedahay kambani aan nahay maamulka ninka og oo waabta ugu jirow soo hadal annaga waxaa maamul ahaan hoos tagnaa rugta ganacsiga maaragtay maamulka kale wareegta iyo shirkulaar ku soo baxana waa u dul qaadanaynaa oo waa adeecaynaa oo maamulada jira hadda meeshaad joogto dhaqankeedaa la qaataa marka qaabkan dad taliyaa hadday jiraan ha naga taliyaano shaqsi waliba oo ganacsi ah oo suuqan dadka jooga ka mid ah iriddii uu lahaa way xiran tahay waxayna u xiran tahay sabab aanan fahmi karin maxaa yeelay dadku waxa uu gidaayo waa badeeco badeecada canshuurteeda waa la bixiyey irdaha canshuurtoodana waa la bixiyey shutuuddii iyo wixiina la ka rabo sharciyada ahay waa soo marnay hadda waxaan fahmi la'anahaa marka sababta ma taqaanaana la kugu yimiday horuma aanan arag maanta ku afar ayay imaanayeen maanta ku afar waxayna leeyihiin waxaa laydinka rabaa lacag maxay tahay haddaan dhahnana lacagta wax hadda sharci ah ay nagu sheegayaan haba yaraatee oon fahmi karna maaha kambani ma taqaanaa lasoo kambani lasoo diray oo ma taqaanaa shaqadan hadda aanan ku fahmayn annaga horena aan uga aqoon ayuu ahaa kambaniga noo yimid waxaa la keenay shacab shacab canshuurayo guryihii waxaa lagu soo rogatay dhimistaraade baabuur maaha waa laga shaqaysan waayey shacab shacab inuu canshuura dowladnimo maaha dadku waa inay xornimo u shaqaystaan nalaga dhaafo shacabka dadka dhacayo waxaa canshuurayo waa shacab kambaniyo canshuurta waddanka ore waxaa la siiyey kambani guryihii waxaa lagu qaadanay waa tilimistaraade tilimistaraade waxaa ku ogeyn baabuurta in laga qaado ganacsatada waa la dhibay milkilayaasha waa la dhibay qaab loo shaqaystaa la leeyahay ilaa laga joojiyna mudaaharaadku socaa shacabna canshuuri ma doono hantina la dhici ma doono waxaa rabnaa cadaalad weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay gobolka banaadir madaxda dowladda soomaaliya ee xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayagana kama aysan jawaabin baaqi